أديان وانو فرح سنة هاي إن المنطقة سوق يبقلو كل كيس دحات حرمتا علم بارستا مقازن أورنتي أه كل قيمه سا يمهيم دي سؤلة قدهان أمد الصوماليات إيو أمد الإسلام رنتي وحربين بوغاديو مركب كوبات معتك حرمتا يقدومي هذا oo sida uu noo sheegay ah xarun isku xilqaantay oo istaagtay in waqtigooda aqoontooda maskaxdooda iyo maalkooda ay isugu geeyaan sidii ay dadkan noloshooda iyo nololadkooda wax uga bedeli lahaayeen runtii aad iyo aad baan bogaadinayaa waxaanan ku dhiiri gelinayaa qof kasta oo Soomaaliyeed ama halkan ha jooga ama media ay nagala socdeen inay qayb ka qaataan taageeradooda waayo waxay na wareeriyay xarumo iyo injooyo ay cid kale maalgeliso xambaarsan ajandayaasha iyo mabaadiida iyo ahdaafta cidda maalgelinaysa ay wadato laakiin waxaan u baahanahay hay'ado iyagu isxilqaama dadka Soomaaliyeed leeyihiin dadka Soomaaliyeed maalgeliya kuna shaqeeya rabitaanka iyo ahdaafta iyo aqoonta iyo aragtida dadka Soomaaliyeed marka xaruntaas dhammaantii waxaan ku dhiirigelinayaa in kula dardaarmaya inaynu garab istaagno oo aynu wax la qabanno runtii kulankan oo halkudhigiisu yahay doorka culimada ee taabagelinta nabadda iyo dib u heshiisiinta micno weyn buu ummadda Soomaaliyeed u leeyahay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida uu u dhigay Dr. Maxamed Xaaji culimada in aan loo kala saarin qofka maadiga bartayna in la yiraahdo waa aqoonyahay qofka diinta bartayna in la yiraahdo waa culimo macnaheedu waxa weeye qofkii diinta bartay horta waxaa laga saarayaa aqoonyahanimadii oo diintii waxaa laga saarayaa inay aqoon tahay qofka culimada ah ee caalimka ah waxaa laga saaray liiskii aqoonyahanka qofkii aqoonta kala barteena waxaa laga saaray liiskii culimada marka istiidooyinka innagu aynu keenayn istiidsiinay inaynu midayno waxa weeye waa mudan tahay waana lagama maarmaan arrinta aad iyo aad ku muhiimka doorka markaa guud ahaan culimadu ay ku leeyihiin waa door aad iyo aad muhiima oo ay mudan tahay in qof walba doorkiisa ciyaaro waxaan isleeyahay haani gunbay ka tolantaaye waxaynu u baahannahay dhaqankeena diinta islaamka ee suuban ee salaanka soo aynu isa salaana ay ku bilaabmaysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhaqan noocaas aynu abuurin oo culimadeenna iyo aqoonyahankeenna guud ahaan ay qaataan sidee ayaynu dhaqanka u abuuri karnaa inta aynaan gaarin dib u heshiisiin iyo dagaalo dhacaya dadka inaynu dib isugu keenno sidee ayaynu ubadkeenna u bari karnaa inay noqdaan dad ku tarbiyaysan ku carbisan yaqiinsan dhaqankaasi nabadgelyada oo qofka ama wiilka ama gabadha yar ee Soomaaliyeed ah markay xadaanada ama keejiga ay dhiganayso inay taqaano waxyaa waajibaadka saaran iyo xuquuqda ay leedahay iyo nabadgelyada macnaha ay leedahay iyo ku dhaqanka sharciga iyo ixtiraamka qofka kale halkaasay ka soo bilaabmaysaa haddii aynu markaa doorka wada qaadanno waxaa hadhow inoo sahlanaanaysaa hawlaha kale aynu halkan aynu kaga hadlayno waayo waxaynu soo saaraynaa qof yaqaana xaqiisa qof yaqaana waajibaadka saaran qof yaqaana xaqa qofka kale qof yaqaana waajibka uu dalkiisu ku leeyahay qof yaqaana xuquuqda ay ummadda kale ku leedahay qof yaqaana nabadgelyadu micnaha ay leedahay qof yaqaana dhibka uu dagaalka iyo mushkiladu ay leedahay marka waxaan isleeyahay doorka culimadu guud ahaan ayna saaran waa inaynu halkaa inaynu ka waajahno oo haanta aynu gunta ka soo talno haddii kale wiil ama gabadh soddon jir oo ku soo barbaaray kuwa soddon jiradeennu hadda ay ku soo barbaareen waxay inooga baahan tahay waqti dheer iyo dadaal dheer iyo dhaqaale badan inaynu gelino inta aynu gelin karayno marka aynu halkaas aynu ka bilowno doorarka kale marka duruuftan aynu ku jirno oo kale loo baahan yahayna runtii waa ballaarin oo wacyigelintii wanaag faristii xumaan reebistii iyo ummadda in diinta sida saxda ah loogu sheego oo waxayna waalay oo dhibaatadayna gaarsiiyey oo dad dhiiggeennii xalaalaystay iyagoo adeegsanaya diinta islaam laakiin aan diinta islaamka shaqo ku lahayn waxay helaan faraaq iyo fursad ay ka faa'iidaystaan heerka ummadda ku gaadhsiiyaan marka doorka culimadu
ودهان هذا كعيار سواب بقادرنا لكن وحربنا هنا كسي دي رجلنا إنه تي لو استعو ومضى إن لو شو خواريج وجد كأي سارين هين إهلاك إيه إلهو بنا يستدي كن يدق عليه إن يحوله إن يشرف كن ومضى الصومالية إيه ما لهم البغيو إنك يا عروت يوم كيو يا شل واحد سوقيو إن مروا البغو تاجنا له وقف كسو عالمة أما شيخها على موقف كلاها عالي مال كسو كهالي وقت كسو هالي دقيقة كسو هالي إنه مدة أش هو ومدة يجيب كير تحسن رمتي وحوي وواحد هذه المهمة ألبن بوجادينا جودهان كسو قيم كلاياشا نحرمتنا هذه ألبن بوجادينا وضم بينا وحنود عيننا ومدة مسلمين تيا فلسطين كل بعثيسن يعيشوا تجين دمان نمن كي نوشي غيرين كشقيا هناك يحبوا غلساك يدوري دولا كشقيا هنتي أريد فلسطين كنا عيسى وها أي قاوسي قيم كي مورال كا وملاع رجل بين أي نوشي غيرين البحر نمد يه هناك يهور مر كي نوشي غيرين تاسع قاوس إن المار كي نو مالين والبا كن عهورا مدو بقول عهور قاركو حتى أي دشين أو مدافعية نوكليارية فوسفس لا دعيو وحدنا لين اللي هي وحوي واستفاع نفسي فهمتي وحوي وحادي هذا عجيبة وما داس عينو دعينو وحوير عينو كتاجير كرناوين عينو دعينو إني لا هاي عليس كاك قالوا هذه البلد مها سنتين شركنا وحنو رجينا وكل بنو رجينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كدور حرمدا بالله unlimited كهذه قدميس حوار سرع يقيم جبن كوشو بشان يتوان دولار أو كليا أو هيل unlimited data internet يوكو هذا الآن كادمانين مدبلا وغشو بأي دهاب كور نمبر كحديك هال إبرهال أفرقيس